ogeysiis ogeysiis waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa waxbarashada waddanka maleesiya in ay bilaabatay isdiiwaangelintii jaamacadaha dowladda ama public universitieska ee waddanka maleesiya, kuwaasoo kale ah UTM University, UBM University, IIUM University, UITM University. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska magaalada Hargeysa ay ku leedahay shirkada QETC ee fooqa Umar Xaashid Building, dabaqa shanaad, 519. Waxaana leenahay kusoo dhawaada isdiiwaangelinta oo bilaabmaysa maalinta Sabtida ay bishu tahay 7/11/2020, iyadoo xirmi doonta maalinta Khamiista ay bishu tahay 12/11/2020. Waxaan leedahay kusoo dhawaada gacma furan isdiiwaangeliya.